xubnaha dirsan masuuliyiinta Soomaaliland oo ay ka mid yihiin bara sabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Xasan Saad Saajin ayaa markii ugu horeysay siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladaha amni ee ka taagan gobolka Awdal guud ahaan magaalada Boorama kuwaas oo ay dadweynaha magaalada Boorama ku dhaqani ay dareenno kala duwan oo calaamad u su'aal saaray bariga iyo galbeedka magaalada Boorama bara sab Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isagu ugu horeyntii ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in nabadgelyada la ilaashado. Un ayaamaha nabadgelyada afka lagu haya, nabadgelyadii iyo horumarka soconayaan dee way filayihiin. Haddaan nabadgelyo jirin, horumar ma jirayo. Ragde meela lagu sheegsheegayo oo nabadgelyadii wax ageen isku ah ama ka soo horjeeda la sheegayana ma jirta. Waxaan leeyahay naga qasinine, maalin walba waa taas oo iska soo daba dhacaya horumarkii ilaa wadadaa dheer ilaa biyihii. Meeshana marka hore waa hooy waxbarasho, hooy waxbarashona rasaas ma baahna. Dadka uu soo waxbarasho tagay jaamacaddan yimina waxay ka yimaadeen dhul rasaasi ka dhacayso. Halkani markaa bideen meelaan rasaasi ka dhacayn weeye ardaydiina geeya ilaa reerahoodii baa soo raacay oo degan Boorama weyn isugnay. Waynu sugnahay guriga sidaa loo khaydaa, kirada waa la sii qadilaa. Mateba waa dadka yimi ee u yimi nabadgelyada inay wax ku bartaan jaamacadda. Jaamacaddu meel walba ka jiraan, dadkeenna yimi waxay u badan yihiin dadka yimi meela ay aanay ka jirin nabadgelyo saxi ama taami oo rasaas ka dhacayso. Waxaan leeyahay yaan loo riyaad oo xagga looga soo wada jeedo ninka fidmada qaba yaan loo riyaad. Dabka baxayuun buu inaga daminayaa, waa dabkaan ilaashanno. Dabkaan ilaashanno wixii ka soo horjeedana aan xagga soo wada jeesanno af iyo gacanba. Oo waxaan jeclaa in anagu shacabku naga horeeyo yiraahdo adeer naga deh naga deh. Sidaa faarax oo kalena uu ku maasayay faarax fiidiyogu uu keenay geestiisa wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Xasan Saad Saajin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay howlaha kale waa ku dheeraaday maalmo dhaweyde dagaalkii uba yaaliini halkana duqeydii baa joogta dhalinyartaa joogta wax ka hadla lama arko badanka waxaad moodaa dee horta waxaan ma isku raacsanahaybo dee miyaan dhaqaaq lama hadla isku raacsanahay. Ya war arrimahani waxa laga qabto wadarkay shiro kambani baa la siiyey moogtaa jidkii mariya mise waa run baa la lahaa dee waa run laakiin sariyuun loqor saanu soconna hadaydo runtaan isku sheegno waxaan raadinayna markaa maba garanaya bada waxaa leeyahay warkani waa dabardhili feeqaar yidhaahdii war dabardhili fbay hiya maxay dadteenaa ka shaqeyna haddii waxay naga maqan yahayna dee si qurux badan baa lawada hadlaa. Meesha horta bandhig akaan u guureynaa su'aalkan kuma noolaanin dadka ma kuwa kala lalayn mise ina kale laydhalayn waa si fiican wada noolaanno aan hawlaheedna dadeedeed ilaashanno. Axmed Diriic Iltire, wararka warbaahinta SBC Boorama.